بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدونك قولها شعبك، قدونك أقلك سارة حبناها لبدا أقل بارلمانك مرتي شرفك ومدى صوماليا ملكسو إيجوغان مدنيال إمريوين وعن رأى مركة أقوه الرئيسو مهات ألا كدب إنان مهات أعليو حلي بعنا دي سوجيدين مشرحن مدى إذا لها وفرصة دان إسيي أيان ربا إن آن مهات قارة أجيديو واد مهات سنتين وها فرحات إيه شرف وين إيه إنان هرتينا سو إستاغو حل بعنا ذا شرف تله برلمان كجمهورية فدرال كصوماليا حل جان مهم كأه سياسة الصومالية وأدورة نيسان هجان كدلك أدين كو متلايا شعب كصومالية مرك أن إذن لو داعو أركتيد إذا كو أدن صوماليا وحن كو كالصونا هاي إن أد إي دورن دونتان مدحوينها حيجة صوماليا. أت بعد أقوم هتسنتهين فرصة أن مانت إذن كل وذا جايو قرشهيجة كوجهان صوماليا. وحهوبال إن أمد صوماليا يقرن كوبا كجيران مرحلة أت وأدك. أسامها لغو قرن كرو حلقان أدك وحموجنايو حالد ای کجرا حالد ای کسوجینیهین داد ک سومالیت ای کنول حالد دکاله ای امنی ای کسوجینیهین داد ک سومالیت ای کنول من راس عسیر یلا راس کمپیونی علامت حلیگان ابک وح سیگار اه اموجنایو قصت اب اه او کسابسن او کد عضای هویا غیر ان اصحاب اهن oo heysata toban caruur oo ninkeeda koox aan la aqoon ku dileen Muqdisho sanadkii 2008 toban sano kadib 2018-dii waxaan ka warhelay in wiilkeedii oo ugu weynaa oo ahaa isha keliya ee dhaqaale ka heli jirtay lagu dilay weerar gaadmo ah xilli uu ka soo laabtay masjidka salaadii cishihi وأن وعي سي أن أوتا أسيو جيريدا ويل كيدا كدبنا وحان ويدي سيسوت فتاه إن إي جرانيسو إدا كدم بيسي ديلكا ويل كيدا وهاي إيو جوابتي إسكوما هولين إن أن راديو إدا ديلكا ويل كيدا كدم بيسي وهاينا أوتوس أه إيو تيري مهان سامينكرا حتى هدان أوغادو إدي دشي هدي أن هل كلمة إراهدو وحان هبا إني مد ودليان لمان عرور تيدا إلى هاوين إساقا عيدا نوعا قوستان كما إكا هو يدا أن حسي أوكليا وقوس ساميسي بقلال كن أو هو يوين سوماليات أه إيو عرور تودا أو دحيا قاجدا iyo baahida xariyaha qaxootiga wadamada dariska ah iyo barakacayaasha wadanka gudhiisa waa qus malaayiin Soomaaliyeed oo xaqoodii lagu duutiyay habraaca beelaha ku dhisan ee aan sharciga ahayn ee 4.5 kaasoo u diiday inay noqdaan muwaadiniin buuxda oo dalka u dhashay si toos ahna uga saaray xuduudda bulsho ee Soomaalinimo وقوسك ملايين سوماليات او اقون اي كارتيله او لغا هور استاغي اني وحكو بيريان هجانك سياسة اي دالك ايادو لو مرين ايو سفو ان دستور اي شرع اهين او لو قون دي اي حدالك اغوص الرئي سياسة دا قارنك هب قبيل تاسو دهايو بيلبا اي بيلتا وحي اسكو بيلايان
مدح حلك مدحوينها يرسل رئيس وزارها بالحا وحي نقونيسا قدوميها قولها شعبك بالجأنا وحي نقونيسا قدوميها أقل كسارة ماشا كليا وحالد نوعانا اي كدعدي وودنك لبنان وأيكنا حلالك أقصر ري ودنك قيبيي هب دينيك دقالكي و تضبط ميدي أول كي ذكب الله ويودن كاس إلا هدنا وكسعيا أرين تاني توقف مأكا كليا لابل كا أو فدرال كا وحي قارسنت هاي قبل دا أوردن قبل كستو هدي أتفيرسيد وحدري ميسا إن سيدي هدى أن إيشيغي إني وح أي إسوح الحرينيين أرين تاسي تو وحي سامين كل هذا هاي دقالها ودن كا نبتيسا وحان آد أهوبا إنان إهو وافق دونتان إن قاب اسمات كان سياسات ويهي مت أن سنبا أسعون كريم هنتي لقن سياسات كان ما أها كليا مت أن سيسعون كريم بس لوحو كسوهر جيدا قدب كلاب يتوبنات دستورك كميلغارك أي جمهورية دا فدرالك سوماليا قدب كيسا كو يتوبنات فرق إيسا لبات إلا سدحات كاسو ديغايو موادنين تا أوتن iyagoo aan loo eegaynin lab iyo dadig diin xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafnimo xirfad dalasho iyo afguri xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa nasiib darro dhaqan siyaasadeedka ee soomaaliya ayaa weli dhaqan ka mid ah mid ku salaysan siyaasad dhinac u raran taasoo kala bar muwaadiniinta dalka ay ku jiraan ku dhowaad ilaa konton ama lixdan oo xildhibaanada sharafta leh oo halkan fadhiyo oo aan macnaha u hamin karin in ay noqdaan madaxweynaha ama prime ministerka waddanka xildhibaanadii naftooda oo meeshaan fadhiya haddaba waxaan idin weydiinaa hadday arrintaas saas tahay dal ahaan ma heli karnaa amni qaran xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo waara innagoo ku dhaqmayna dhaqan siyaasadeed oo dadka kala soocaya jawaabta aan hubo inaad igu raaci doontaan waa maya balse su'aasha xigta waxay tahay dhabbahee looga bixi karaa dhabbahaan halku wuxuu ku jiraa in la helo dhaqan siyaasadeed oo cusub oo xaqiijinaya in dowladda aan dooraneyno lagula xisaabtamo dastuurka iyo waxqabadkooda ay shacabku u qabtaan waxaan u baahannahay in aan weydiin karno dowladaheenna maxaa ku dhacay ballanqaadkii amniga qaranka guulihii la sheegay in laga gaaray xagjirka malaayiintii dollar oo loo ballanqaaday qof kasta oo war kasoo xajiya argixisada maxaa ku dhacay la dagaalankii musuqa markii dowladihii la soo dhaafay 20-kii sano ayna yiraahdeen muhiimaddeenna koowaad waxay tahay la dagaalanka musuqmaasuqa aan idin xasuusiyo sida ay sheegtay hay-adda Transparency International 10 sano ka hor waddankeenna wuxuu ku jiray kaalinta 176-aad ee 180-ka waddan ayuu ku jiray maanta hay-addaas nafteeda Transparency International ayaa waxay sheegtay in aan hadda ku jirno inaan hadda nahay 178 oo aan laba dhibac aan hoos u dhacnay Suuriya iyo koonfurta Suudaan keliya ayaa naga hooseeya maxaa dhacay markii madaxdii ay nagu yidhaaheen haddii aadna doorataan waxaan ballanqaadaynaa inaan la fadhiisan doono walaalaheen Soomaalilanda tabashadooda ka dhagaysan doono maadaama aan nahay dal yar iyo ummad yar oo isu baahan uma baahni inaan idiin sheego in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inkan Soomaalilando uu ka xun yahay maanta 5 sano ka hor aniga waan ogahay sababtoo ah waxaan ahay aniga gudoomiyihii guddigii akademiga la dhahay oo Soomaaliland iyo Soomaaliya laga soo xuray oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xushay iyo
dowladda turkiga ay isugu darsameen oo laba goor aan ku shirnay istanbul iyo ankara oo aan report ka soo saarnay nasiib darro in dowladdii ay la wareegtay barnaamijkii ayadoon la akhrinin reportigii aan soo sameynay waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo og fahamsan haddaa i doorataan in aan arrintaas wax ka qaban doono waxaan sidoo kale u baahannahay inaan isweydiino maxaa ku dhacay ballanqaadkii dowlad wanaagga maxaa ku dhacay sareyntii sharciga maxaa ku dhacay in la dhiso ciidan midaysan oo hoo qaran ah oo leh haykal talis cad leh oo iska dambeyn leh maxaa ku dhacay dib u heshiisiintii qaran oo ay ballanqaadeen dowladihiina soo maray 20-kii sano oo lasoo dhaafay jawaabaha adinka ayaan idinku dhaafaa mudanayaasha sharafta leh balse iga ogolaada inaan ila dawadaago qodobkan waxaa jiro ay u eg tahay iswaafaqsanaan la'aan baahsan oo ka dhex jirta wixii maamuladiina soo dhaafay ay noo sheegeen qoolkoodii iyo waxay sameeyeen ficilkoodii diinteenna suuban iyo nabigeenna suuban sala allaahu calayhi wasalam ma ammaanin dadka ficilkooda iyo qoolkooda ay iswaafaqsaneen sida uu xadiiskiisa uu ku sheegay ficilka oo dhahaaya ficilka waxa uu ka yimaadaa niyadda qof kasto wuxuu sameeyaa wixii niyaddiisa ku jiro waxaan keliya ka dareemi karaa intaas dowladihii 30-kii sanana soo dhaafay in ay ama ay wax aan run ahayn noo sheegayeen ama in aysan fahamsaneen sida ay wax u socdaan intaas waxaa ii dheer jahawareerka oo ummadda lagu xariiriyey oo wadaniyad aan run ku beesgaraysneen kacaanimo iyo buunbuunis qabka ummadda soomaaliyeed iyo sida loo soo celin doono runtii soomaaliya ma xamili karto xoogag wadaniyiin iyo qab aan dhabta aan ku asalsaneen soomaaliya waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo soomaaliya waxay u baahan tahay in maqaar sagaaro loogu seexdo inta ay cagaheeda ku istaagayso haddii aad i doorataan shan daqiiqo ha ahaato haddii aad i doorataan adeer shan daqiiqo soomaaliya maxaa ku qoran meeshaan haddii aad i doorataan aniga waxaan ku shaqayn doonaa isla xisaabtan iyo hay-ado dowlada oo xooggan ayaan ku shaqayn doonaa insha allah haddii ay doorataan waxaan ballanqaadaa inaan dalka ku hoggaamiyo dastuurka haddaad ii doorataan waxaan ballanqaadaa in aan shaqada u horeysa oo aan qabanayno in ay tahay in aan dastuurka dhammayno in aan dastuurka federaalka iyo doorashada 2026 inaan maalinta aan shaqada bilaawno aan ka bilaawno ayaan ku shaqayn doonaa insha allah aniga khibrad ayaan u leeyahay yacnaha tirakoobkan khibrad ayaan u leeyahay dastuurkan khibrad ayaan u leeyahay insha allah taasna waan ka shaqayn doonaa amniga qarinka ayaan ku soo gebagabaynaa sida ummadda soomaaliyeed ama 20-kii sano lasoo dhaafay na loogu sharaxay barnaamijka amniga wuxuu ahaa barnaamij nalaga dhaadhiciyey in argagixisada ama dadka oo hubka qaatay looga adkaan karo military ama army looga adkaan karo aniga maanta waxaan idiin sheegaa runtii adduunka meel dagaal ahli ah oo ummad masalan ka soo qaad maanta al-shabaab dhallinyarada oo isqarxinaya ama dagaalka ku jiro waa kuwii nala dhashay waa kuwii aan dhalnay waa kuwii aan ilmo adeerka ahayn sidaas darteed yacni dagaalka annaka waay waxa aan wadno dagaalka hadduu annaka naga socdo sidee dagaalkaasiita military looga reyn karaa aniga runtii waxaan isleeyahay in haddii aniga maamulkayga uu soo istaago haddoo aniga maamulkayga uu soo istaago aniga waxaan isleeyahay fahan ayaan ku dhammaystiri doonaa insha allah amniga annakoo fahmayna dhibka meesha uu ka yimid oo ma aha in maalin kasta oo wax la qarxiyo nin oo ama madaxweynaha ama prime ministera ama wasiirka difaaca inta tuuto uu soo qaato oo yidhaahdo wallaahi billaahi waan la dagaalamaynaa annaka waxaan isku dayi doonaa inaan fahanno dhibka meesha uu ka imaaday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu